ممكن horta waxaa akhrisan kara qof kasta oo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga yaqaana ama luqadda Soomaaliga wax ku akhri kara. Waxa kaloo akhrisan kara qof kasta oo horumar ka shaqeeya. Qof kasta oo horumar ka shaqeeya, ama horumar dugsi ha noqoto, mid qoys ha noqoto, mid mashaariiceed horumarineed ha noqoto, mid maamul ha noqoto. Marka la sameynayo mashruuc horumarineed, sidee buu noqonayaa mashruuca horumarintu mid waara, adiga gacantaada ka hara, dadka ama cidda aad u samaysay ay leeyihiin deegaankii iyo dadkii iyo dhaqaalihiiba saacidaya, muddo dheerna sii jiraya oo soconaya. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay waa qaybta magaca buugga sidata, yoolasha horumar waara ku jirtaan. Oo yoolasha horumar waara waxa weeyaan qorshihii 2015-kii adduunyadu isku raacday ilaa 2030, 2030 agenda ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka kooban tahay 7-10 yool, 169 bartilmaameed, 202 halbeeg. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا دا وضيال ميلك ستكو سوغنتهين يحل كستو ايدين تهي ومركلة يبرنامج كولانكا غرفين تا يبوغا ديادو قيمة بدن وبوغ علمية دا ونشعل هاي ينانو اسلا غرفين ونحق بدن وداغنو انقا ينكا بوغاس تعبك بدن قليي ان عبد الرحمن عثمان تا ان عبد الرحمن عثمان غاس وحكو سوغي مقالة دا هرقيسة waxa uu runtii aad iyo aad tacab badan u geliyay dhigana uu bixiyay yoolasha horumarka waara oo af Ingiriisiga ku noqonaya sustainable development goals. Marka buugaas uu haltabiyay tacab badan geliyay ilaa xadna u fududeeyay in af Soomaali buuga lagu akhristo oo lagaga bogto. Marka Cabdiraxmaan waa nin wax bartay, waxaanu shahaadada labaad ku haystaa aqoonta horumarka, imikana waa musharax isla waxaanu musharax u yahay sustainable development goals and diplomacy, ayuu ku diyaarinayaa insha Allah ta'ala PhD taan ilaahay ha gaarsiiyo. Waana nin aqoonta bulshada uga faa'iideeyay. Marka Cabdiraxmaan baan soo dhaweynayaa. Soo dhawow gaas. Farxad baa inoo tahay inaan ku kulanno buugaas anigoo qaydhinka ku cunay waagii aanu soo bixinba. Farxad bay ahayd inaan moogtahay isagoo buugaasi yacni markii ugu horreysay waraaqa inaan akhriyay waxoogaa yaro sixitaankana ka qayb qaatay, hase yeeshee waqti badan baa kasoo wareegtay. Buugii hadda wuu diyaarsan yahay, Cabdiraxmaan gacanta ku hayaa, dadka wuu tusi karayaa. Buug waa buugaas weyn. Marka buugaasan Cabdiraxmaan kala sheekaysanaya, waana dhigana xambaarsan aqoon runtii wax badan dadka iyo dalka iyo ummadaba taraya. Dadku marka si fiican loo dhugto ee laga faa'iidaysto xogta ku jirta. Cabdiraxmaan soo dhawow, waxaan jecelahay intaynan uu ka yar duwan yahay dabcan buugaagta kale sida uu qoran yahay buugani waa buug aqooneed. Marka waxay u baahan tahay waa aragtiyo iyo halbeegyo, marka u baahan in lagu hakado ay dadkana taa jecel yahay la sii wadaago. Hase yeeshee xogta hore buugga inaad waxyaabihii kugu dhaliya iyo inaan xogtaasan jecelna marka hore inaad dadka u guudmarto. Marka adigoo soo dhawaanaya, waxaad xoogaa sharaxaada naga siisaa maxaa adiga kugu riixay inaad u qala qaatay inaad buugga haltabiso ama aad tuujinto? Waad mahadsantahay Cabdishakuur saaxiib, aad baan anaga kaaga mahadcelinayaa runtii inaad caawa igu casuunto inaan waxoogaa sharaxaada ummadda la wadaago oo ku saabsan buugga yoolasha horumar waara. Sida aad sheegtayba, buuggu waa buug aqooneed, waa buug inta badan ka hadlaya afkaar iyo qorshayaal iyo nidaamo iyo tallaabooyin horumar lagu sameeyo. Buuggani wuxuu wakiil u yahay runtii af fikrad weyn oo qarniga 21-aad adduunyada ka socota oo la yidhaahdo horumar waara ama horumar joogtaysan ama sustainable development, oo adduunyadu imika 30-kii sane ugu dambeeyeyba ay ka wada sheekaysanaysay ama ay ka lahayd ajandayaal guud ay ku wada xidhiidho. Tusaale sustainable development ama horumar waara waxa uu adduunyada luuqadda lagu wada xidhiidhay iyo qorshayaasheeda kusoo biiray horraantii toddobaatanaadkii kadib dabeetana wuxuu noqday fikrad koraysa aakhirkii 2000 ayay adduunyadu samaysatay yoolal ay iyagu leeyihiin oo ku wada xidhiidhaan oo horumarkooda ay ku halbeegaan. Yoolalka waxaa loogu jiray yoolalka ku kasano 8 yool bay ahaayeen,
waxay ahaayeen oo shaqaynayeen 2000 ilaa 2015-kii. 2015-kii dabeetana qiimeyn baa loo diray in yoolasha dunyadu bal ay mar labaad eegto maxaynu ku guulaysanay, maxaynu ka gaabinay, maxaynu u baahannahay inaynu mustaqbalka wax ka bedelo. Halkan aan u kasoo raacayna runtii markii aan diyaarinayay shahaadadii labaad ee horumarka, halkaas baan runtii aniga iyo fikraddiiyo sii gebagaba taagan oo qorshaheedii hore uu gebagaba taagan yahay iskaga xidhannay. Dabeetana waan sii dhuuxay, waan sii lafaguray, waan sii dhexgalay. Wax runtii anigu mar walba aan ka turjumaya wax weeyaan waaqic anigu aan ku noolahay ee ummadda Soomaalidu ay ku nooshahay, iyo dadkaygu sida ay u arkaan waxaan adduunyadu ay garanaysaa ay ku wada socoto, iyo inaynaan qayb ka ahayn meesha loo geedigan yahay. Halkaa markii marayso 2014-kii waxaa la saaray khubaro adduunka ka kooban wadamada kala duwan oo ururiya, maxaynu 15-ka sane ee soo socda aynu adduunye ahaan aynu gaadhnaayo aynu rabnaa inaan gaadhaan shucuubta la weydiiyey. Intaa waxaan fiirsanayay bal ummadda Soomaaliyeed meel lagu weydiiyey oo lagaga qayb geliyey fikradda inay qayb ka noqdaan oo iyaga laftooduba ay noqdaan dad waxa mudnaanta u leh ama hortabinta u leh ku darsada. Iyadoo tii aanay dhicin ayaa 2015-kii bishii lasoo gaaray 9-aad. Bisha 9-aad baa markaa lagu daahfuray New York oo 190 waddan ay intay New York isugu tegeen ogolaadeen qorshahan, oo ay yidhaahdeen qorshahani wuxuu noo noqonayaa gundhigga qorshayaasha iyada iyo mudnaanta iyada 15 sane soo socda. Halkan fikradda habeenka markaa adduunyadu aad bay wada hadashay hadallo waaweyn oo culus baa laga jeediyey. Subaxii markii aan soo toosay magaalada Soomaaliyeed ka daawanayay, waxa runtii ii muuqday halkay dadkaygu mashquulka ku yihiin iyo halkii adduunyadu geediga u tahay inay laba qaybood aad u kala duwan ay tahay, oo dadkeenu wax yar oo misqaala darnatina oo ay 60-kii sane ee soo ugu dambeeyeyba ku mashquulsanaayeen ay weli kusii mashquulsan yihiino halka adduunyada lagu geedi yahayba aanay fikrad ka haysanin. Taas baa waxay igu dhalisay inaan markaa fikraddii af Soomaali u bedelo, waxaanay ku bilaabantay runtii maqaala yar oo koobkooban. Maqaalada bishii 10-aad ilaa bishii 12-aad 2015-kii ayaan joornaal ku qoray 19 maqaalo oo isdaba socda. Waxaan ku sharaxayna fikraddan iyo inagu sidaynu ula jaanqaadi karno. Dad farabadan oo fikraddii akhriyay waxay codsadeen in fikraddan meel ay kasii tixraacaan in loo sameeyo oo ay iyaga laftoodu ay ka helaan, maadaama fikraddu u dhadhantay oo dareen ku abuurtay. Kabacdina buug yaroo kooban ayuu noqday buuggii oo internetka iska wareego oo PDF-a. Kii waxa kasoo noqotay inay dadkii noqdeen buuggii ugu horreeyey mana ay ka akhriyaan wax horumar ku saabsan ama luuqadda horumarka oo af Soomaali ku qoran oo ay si fudud ugu fahmaan. Tii waxay keentay markaa inaan buug yaroo kooban, markii in dad badan kasoo falceliyeen inaan buug yaroo kooban ka dhigo. Buuggaa markaa kooban ee 2018-kii daabacay ayaa keenay inay hay-ado fara badan oo dowliga ama hay-ado caalamiga ama kuwa bulshada rayidka in ay isticmaaleen dokumentkii oo ay tababaro u isticmaaleen oo ay ugu talagaleen inay dadka ku baraarujiyaan. Aniga laftayduna aan ka qayb galay tababaraha ay bixinayeen hay-aduhu qaar ka mid a, oo ay ku jiraan runtii baarlamaanada Soomaalida qaarkood. Markii aan dhuuxay ee aan dhex galay aan dadkii la sheekaystay, waxay soo baxay laba shay. Labadaasoo laga jawaabo mooyaane, buuggan iyo fikraddan iyo curintan cusubi ma shaqaynayso oo inooma shaqaynayso markii inaga leego dhaqankeenna iyo meesha aynu ku noolnahay iyo sida aynu u fikirno iyo fikradda aynu adduunyada ka haysanno. Taas baa markaa kaliftay buuggan iminka oo aan u bixiyay yoolasha horumar waara oo noocan ah oo edishonkii saddexaad ama qaybtii saddexaada inaynu soo saarno. Fikradda horta halkaas bay ka timid. Maasha Allah. Marka waa salaankaad soo fuushay 2015-kii ayaa imika halkaa kula maraya oo buuggaasina uu isbedelay laba jeer. Imika daabacadda soo saar Cabdiraxmaan, ereyga waara marka waxaa laga yaabaa in maladood baa kaaga soo noqotay horumar waara. Marka bal sharaxaad yar halkaa ka yar bixi matalan, waayo dadka qaar baa waxay u baahan tahay in loo sharxo waara. Waxa la oran karayaa moogta weylahunbaa waara. Marka halkaa dadku yar noqoto sharaxaad ka bixiso
bal waxoogaa guud markuu sameeyo. kolleyba waa sax weeye. kolleyba marka la dooranayo ama eray xulasho la sameynayo, maadaama oo luuqadeena Google ku qornay Soomaaligu aanay lahayn akaadimiyad marjaco loo noqdo oo eray bixinti iyo wixii imaka saxda oo inoo diyaaro hadda samaysan aanay lahayn, wuxuun bay noqotay in aanan lafteydu ku ijtihaado oo dabeetana eray fudud dadku si fudud u qaban karaan inay garanaysaa u xusho. Erayo fara badan baa markaa miiska yimi. Erayga waara lagama hadlayo, kii jiritaanka Ilaahay iyo wixii adduunyada ka dambeeyay wixii sii jiraya lagama hadlayo, sababtoo ah development baa laga hadlayaa. Erayga development baa wuxuu qaydayaa waaridan in laga hadlayo development kuwuxuu soconaya inta dadku nool yihiin. Marka runtii eraygan wuxuu baa lagu talagalo eray koobsanaya macnihii, sidoo kalena si fudud qofku u fahmi karo una qabsan karo. Erayada waxaa la macnaa joogtaysan, waxaa la macnaa marxale, waxaa la macnaa haraaga reebaya, waxaa la macnaa macyan maanayaal fara badan oo noocaas ay yeelan kartaa. Luuqadan aan buugga ku qorayna, maadaama ay luuqad farsamo u badan tahay oo horumar luuqadiisii laga hadlayo, waxaan runtii ku jira eray bixinno fara badan oo buugga ku jira oo aan ugu talagalay in goorna markii akaadimiyada iyo cid Soomaaliyeed oo buuggan taqaan luuqadan taqaano oo fasirta la helo inaan ma la isku raaco waxna laga bedelo, mid walbana sharaxaad baan hoosta ugu sameeyey. Waara lafteedu waa kamid. Dabcan waxaan buugga waan arkay, tacab badan ayaa runtii ka muuqda oo runtii aad iyo aad baad uga hagar baxday. Intii aad qoraysay caqabadaha kaa hor yimi matalan xagga eray bixinta marka la eego, runtaada waa buug aqooneed, aqoontana eray bixin bay u baahan tahay si ay u fududaato waxaad qorayso, dadkuna ay si fudud u fahmi karayaan oo aan culays ka iman. Marka eray bixinta caqabadaha ka hor yimi maxaa ugu waaweynaa? Turjumadu marka hore, turjumada aad samaynayso, turjumadu caqabadeedii leedahay haddii aanad luuqad qaniya wax ku turjumahaynin. Marka aad rashaygu u baahan tahay inaad fahantana, iyada lafteedii waxay u baahan tahay iyadana dhibaato kale oo dee ama tacab kale oo gaara. Waxaa ii fududeynayay runtii luuqadda inta badan ay xogtani ku qornayd Ingiriisi bay ahayd. Aniguna marka rabo shaygii inaan soo turjumo oo aan luuqaddii la soo helo, waxay ii fududeynaysay aqoontii gaarka ahayd aan lahaa luuqadda carabiga, oo runtii iga dhigaysay marka hore inaan muraayadda carabiga kusoo eego. Markan carabiga kusoo eego kadib, inaan markaa la imaado tayadii soomaaliga ahayd, oo haddaad eegto akaadimiyadii soomaalidu berigii turjumaadda la samayn jiray, af soomaaliga la qoray, waxaa la odhan jiray erayga aad turjumayso horta marka hore hal eray oo soomaaliya u hel. Haddaad ereygaa u weydo, waxaad u raadsanaysaa laba eray oo isku xidhma oo soomaaliya oo aad isku dhejiso. Labadaa eray haddaad u weydo, luuqadda carabida kasoo baxaan. Luuqadda carabida haddaad kasoo weydo eray u dhigma ereygan ood ku turjunto oo aad af soomaaliyeyso, ereygan laftiisa isaga turjuno soomaaliyeed, isaga Soomaaliyeed, isaga Soomaaliyeed, haa isaga Soomaaliyeed. Marka qaacidada hore halkan taalay waxay fududeynaysaa in aad shaygii markaad soo qaado markiiba aana turjumaad saarin, ee inaad luuqaddii kale soo barbar dhigto, dabeetana aad nuxurkii soo fahanto, nuxurkii dabeetana aad sidaa ku keento. Runtii waqti badan bay iga qaadatay, faham badan bay iga qaadatay, isku rakibid iyo isku keenkeenid fara badanna way iga qaadatay. Waxaad arkaysaa markaa goortii buugga koowaad uu soo baxay in ay ahayd 2018-kii, 2018-kii ilaa 2015-kii, waqtigeed baa u dhexeeyey. Taaba runtii dagaal joogta iyo dadaal joogta ayaan ku hayay. Aakhirkii markaa 2018-kii kii koowaad baa soo baxay. Kan imaka aynu haynaana ku soo baxay 2020-kii ku soo baxay. Markaa 2020-kii ilaa 2018-kii dib baan haddana u dirsay, oo waxaan kusoo kordhiyay qaybo fara badan oo buuggan saddex qaybood buu ka kooban yahay, kii horena hal qayb buu ka koobnaa. Markaa qaybta dhexe ee buuggan oo weliba qayb ahaana ayaa qaybta 18-kii soo baxday ka kooban. Weydiinta waa diga boobtay. Saddex qaybood buu ka kooban yahay, dabcan waan arkay. Yaad ugu talagashay Cabdiraxmaan Umeyre, dadka caad ugu akhristaan ma haween dowladaha, ma hay-adaha, ma goobaha waxbarashada iyo aqoonta, yaa yacni ugu talagasho koowaad inay buug ka faa'idaystaan? Shukran, waad mahadsantahay Cabdishakuuro. Buuggan horta waxaa akhrisan kara qof kasta oo Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliga yaqaana ama luuqadda Soomaaliga wax ku akhrin kara. Waxaa kaloo akhrisan kara qof kasta oo horumar ka shaqeeya,
qof kasta oo horumar ka shaqeeya, ama horumar dugsi ha noqoto, mid qoys ha noqoto, mid mashaariiceed horumarineed ha noqoto, mid maamul ha noqoto, marka ka soo bilow qof kasta oo Soomaaliya buuggan horta uu akhrisan karaa. Weliba luuqadda aynu ku qornay marka la eego, iyo sidaan dhaqankeenna ugu tolay iyo suugaanteenu, waxay ku siinaysaa qofka Soomaaliga markuu buugga akhriya inaanu qaloonin, oo u arko inuu deegaankiisii mar walba luuqaddii marba maahmaah baa ka hor imanaysa, ama gabayar baa ka hor imanaya, dabeetana wixii wuxuu u noqonayaa wuxuu isagu akhrisan karo. Si gaara buuggan cidda jaangoysa mashaariicda horumarinta ama dabagasha ee maamusha ee kaantaroosha ayaa buuggan u anfacaya, oo ay ugu horreeyaan hay-adaha dawliga dadka ka shaqeeya, hay-adaha dawliga ah oo usii kala qaybsan, hay-adaha fulinta, kuwa sharci dejinta, iyo kuwa maamulka, intaas inay buuggan fahmaan, dabeetana mashruuca ay maanta go'aaminayaan ay jaangoynayaan in uu yeesho astaamihii ka dhigaya mashruuc waara oo horumara. Sababtoo ah maanta intaa ay Soomaalidu xornimada haysatay, hal mushkilad oo kamid a mushaakilaadkii ay markii xornimada qaadatay haystay kamay gudbin, waayo su-aashaasi waxay keenaysaa inaan idhaahno ma ishayn ku eegaynaa khaldan, ma sidaynu u fikirina wax ka sii yihiin, halkay ka xirmi laadahayo waa kii qaasim lahaa 1964 sidii bay dabagoos u tahay haradii doolood, marka ilaa maantana waa dabagoos, sidii bay docaha qalladii uga daloolaan, ilaa sidii bay maanta uga daloolaan. Marka waxay u baahan tahay maxay degmo ka mid a degmooyinka Soomaalidu degtaa ay biyo uga haqabeeli weyday hadday xoraadnayn lixdankii, halkay ka xirmi laadahay. Marka qofka taa jaan goynaya ayaa la rabaa isagoo raacaya astaamaha halkan ku qoran in uu fahmo mashruuca horumarineed sidaa loo diyaariyaa, sidaa dadka loogu sheegaa, sideebaa adigu looga dhex baxaa, sideebuu u noqon karaa waxa dadku leeyihiin oo ay ilaashadaan. Marka dadkaasay mas-uuliyadda badan runtii saaran tahay, dadka jaangooya mashaariicda horumarinta ayuu buuggan quseeyaa. Si fiican madu runtii u sharaxday. Waxaan jeclahay si guud Cabdiraxmaano inaad guud marku samayso saddexda qaybood waxay kala yihiin iyo nuxurka ay kala xambaarsan yihiin, yani siro guud inaad guudmad yar ku samayso. Buuggan imikaynu hayna yoolasha horumar waara weliba qaybta saddexaad waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Sidii markii hore aan carabka ku dhuftay, qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa horumar joogtaysan, waxaynu u jeednay marka la samaynayo mashruuc horumarineed sideebuu noqonayaa mashruuca horumarintu mid waara, adiga gacantaada ka hara, dadka ama cidda aad u samaysay ay leeyihiin, deegaankii iyo dadkii iyo dhaqaalihiiba saacidaya, muddo dheerna sii jiraya oo soconaya, si aad uga gudubto adiguna inaad mashruuc kale oo kasii dambeeya aad u marto. Marka kaasi qaybta koowaad waa aqoon guud, waxa ku jira tallaabooyin, waxa ku jira waxyaaba la tixgelinayo, sideebaad markaa mashruucii u dhisan garaynaysaa, sideebaad xag dhinacii bulshada uga eegaysaa, dhinacii dhaqaalaha sideebaad uga eegaysaa, dhinacii deegaanka iyo bey-addana sideebaad mashruuca uga eegaysaa, iyo sideebaad uga eegaysaa dhinacii maamulka iyo maamul wanaagga mashruuca sideebaad uga eegaysaa. Marka qaybtaas waa qaybtii guud, waa aqoon guud. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay, waa qaybta magaca buugga sidata, yoolasha horumar waara ku jirtaan. Oo yoolasha horumar waara waxa weeyaan qorshihii 2015-kii adduunyadu isku raacday ilaa 2030-ka 2030 agenda ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka kooban tahay 17 yool, 169 bartilmaameed, 202 halbeeg. Haddaynu markaa kala dhigdhigno, yoolku waa halkii loo socday. Tusaale, caafimaadka adduunyadu hal yool ayay u samaysay, oo yoolka saddexaad. Yoolku waa halkii loo socday. Yoolkii loo socday intaasoo geeddi baa la guurayaa, ama intaasoo tallaabo ayaa la qaadayaa si halkii loo socday loo dego. Marka tiina waxa loo sameeyey bartilmaameedyo, 169 bartilmaameed. Bartilmaameed waxa weyaan, maxaynu ku garanaynaa inaynu soconno iyo inaynu taagannahay. Okay, bartilmaameedkii si loo garto oo isaguna wax la isla garto uu noqdo, waxa la sameeyey halbeegyo. Halbeeg waxa weeyaan, in haddaynu rabno maanta inaynu guurno hal mayl, maxaynu ku garanaynaa inaynu maylkii guurnay. Marka maylka wixii lagu cabirayay ayaa isaguna meesha ku qoran. Marka qaybtaa saddexaad ee yoolasha horumar waara waxay ka kooban tahay 169 bartilmaameed iyo 232 halbeeg iyo 17 yool. Yool kasta waxaynu raacinay xaashi xisaabaada oo baseline la yidhaahdo, oo ah halkii laga dhaqaaqayay si maalinta 2030-ka loo gaaro.
loo kala jar halka maalintaa la taagan yahay oo boqolleey, oo la yidhaahdo halkaasaynu ka soo dhaqaaqnay, halkaasaynu maanta joognaa, macnaheedu wax weyn intaasaynu horumar samaynay, macnaheedu wax weyn maynaan dhaqaaqin, macnaheedu wax weyn dibdhac baabayn samaynay. Marka xaashida xisaabta oo af-Soomaali ku qoran, qofka Soomaaliga akhriyay ee fahmay, isku taxallujiya, uu si fudud u fahmi kara dunyadu halkay taagan tahay ayuu runtii ayaa ku jira. Yool kastana waxa raacsan qayb geeska Afrikaana u talagalay kay ka taagan yihiin iyo sidee bay u gaari karaan oo falanqayn guuda. Qaybtaas waa qaybta dhexe. Qaybta ugu dambaysa iyaduna buugga way ku cusub tahay, deegaameyn baan u bixiyay. Deegaameyn waxa weeye waxaa iga soo baxday markii qaybtii hore ee buugga, iyadoo intii hore la sheekaysigii 3 sano hore, qofka Soomaaliga inay ku adag tahay inuu fahmo yoolasha horumar waara oo uu u haysto qorshe qaramada midoobay leedahay, oo ay tahay inay mashaariic ku bixisay iyagu maalgeliyaan. Dabeetana wuxuu koonaya waxani wuxuu wacan weeyaane dee yaa maalgelinaya meel dee mashaariicdii la qorinaya brogosaladii meeya. Brogosal uma baahna. Deegaamintu waxay u baahan tahay in aad adigu isku tashato oo aad u aragto qorshahan qorshe adiga kugu yaala, waan cid kale u oolin. Dabeetana adigu aad maal gashato adduunyadu wixii markaa kaa gaabta in aad kala xidhiidho, aad ku tiraahdo anigu qarashkayga intaasaan kula baxayaa, halkaasaan u socdaa, mudnaantayda intaasaan ku haystaa, hortabintayda saasay igu kala dhigdhigan tahay, waxaas aniga priority ah, intaasaan maal gashan karaa, intaa kale laydinku iga caawiya. Yoolka 7-iyo-10-aad ayaa dhigaya luuqaddii iyo farsamadii iyo sidii lagaga caawinayay iyo sidii aad dad ugu soo dhigaysay iyo sidii laysu afgaranayay. Marka qaybta u dambaysa deegaameyntu waxay runtu iyaduna tilmaamaysaa tallaabooyinka la qaadayo, hadday noqon lahayd in dadkaagii aad wacyigeliso, institutionkaagii iyo hay-adahaagii inaad diyaarsato, in aad ummaddaadii u sheegto inaynu guurayno oo dhaqaaqayno oo aynu meel heblaayo u socono oo aynaan taagnayn, iyo farsamooyinkaad isticmaalaysay iyo siyaabihii looga warbixinay oo sanad kasta bisha 7-aad adduunyadu New York bay isugu tagtaa, halka qaramada midoobay taallo, oo waxaa laga sheekaystaa hayaa horumar sameeyey, yaa wax wacan qabtay oo lagaga daydaa, yay mushkiladii la soo deristay oo xalliyey ama ay taagan tahay, oo hadday xalliyeen xallintoodii adduunyada kale ay ka barataa. Marka sanad kasta halkaasaa lagaga sheekaystaayo tiro waddamo ah ayaa soo bandhigta horumarkoodii. Marka sidee baad horumarka u soo bandhigi kartaa? Sidee baad u diyaarin kartaa? Sidee baad u jeedin kartaa? Sidee baad adduunyada ula wadaagi kartaa? Waxa ka jawaabaya qaybaha ugu dambeeya ee buugga. Waxaas leeyahayna haddii tallaabooyinka la raaco, qofka ama state-ka markan diyaariye inuu state-kaas noqon karo ama waddankaas uu noqon karo waddan adduunyada ka muuqda oo ma garanaysa ay wax kusoo kordhiyay. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, maasha allah, si fiican baad runtii xog fiican oo qiimo badan baad bixisay.